السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انتوا عنا ونكسن داود يالي دي لهان تيمبا ميلك استادوني دكا جوكتان هل كان وتلفشي كيستار حرون تيسا مقالة برع داود يالكو سو دواد ورئيس قارة والله يالان دونو برا سابقا قوبل كتوك دي حمسين محمد عبدي وقهرين قدام يكو سو دو تلفشي كيستار آدي آدو ما سنتين تلفشي كيستار وانو كسو دو هاي وحانا دي لاي هاي شمعا ونكسن mahad sanid waanu kaaga mahad celinayna waqtigaaga qiimaha badan ee aad noo hurtay ugu horeen bal bulshada waxaad u iftiimisaa waa sidee xaaladda guud ee gobolka xaaladda guud ee gobolku insha Allah ama sida aad ogtihiinba hadaan idin ka warbixiyo aad iyo aad bay wanaagsan tahay xagga nabadgelyada caafimaadka abaaraha iyo maaragtay oo ay maaragtay ka ladan tahay dhamaan degmadu xaaladeedu way wanaagsan tahay runtii way jiraan meelo aan badnayn oo inkastoo dee waqtiga roobku iska taagay haddana xogaa biyo la'aan meelo laga soo sheegsheegaya way jirtaan laakiin guud ahaan xaaladda gobolku waa nabadgelyo oo aanay wanaagsan tahay xamse ahaan mas-uulkii ugu sarreeyay gobolka Togdheer baa tahay subaxii ilaa intee ayaad shaqada soo gashaa saacadihii ilaa saacadihiina wada shaqaysaa jiray saacadihii shaqada loogu talagalay waa waxaad ogtay maadaama nahay mas-uulkii ugu sarreeyay gobolka inta badan 100% shaqadu inay xafiiska uu subax walba la yimaado maaragtay kuma koobna waad ogtahay waxaanu ka wada qayb galay maalintii dhowaatay xafladii furitaanka book fire-ka dee wax weyn waxay ka mid tahay shaqada gobolka loo hayo markaas subax kasta wax kasta oo aan uga soo baxno gurigaan u soo kalahna waxay ka mid tahay shaqada gobolka loo hayo haddaan xafiiska ku qabanno inta badan laakiin sida jirta amaba dee xaqiiqda dhabta ah waxa ay dadku tilmaamaan inaan ahay guddoomiyihii ugu fadhiga badno xafiiska waaya xalkan imikaada haysa muddo intee la gudahaysa waxaan hayay axaanimo halkan bishii February ee sanadkan bartankeedii kan waxaan oran karaa March, April, May, June, July iyo August aan ku jiro almost 5 bilood marka la isku celceliyay wax yar weeye muddada 5 bilood ee guddoomiye aad xilka gobolka Togdheer haysay maxaa gobolka qabatay intaa 5 bilood aan joogay runtii waxaan ka qabanay gobolka waxyaalo badan waqtigan gobolka mid waxa jirtay arrimo dhinaca mujtamaca khuseeya oo runtii ay ka mid ahaayeen iyada oo maaragtay saameyntii doorashadii ay gobolka maaragtay ay ka taagan tahay xagga isdhexgalka bulshada ay maaragtay xoogaa ay xanaf yar ay deeda mujtamaca gobolka Togdheer ku keentay runtii tii waan ka saaray oo maanta wax weeyaan xanaftii doorashada waa gobolku waa ka bogsaday dhinac kastay noqoto bulshada qaybaheeda kala duwan waxaan wax ka qabanay xagga isdhexgalka dhalinyarada oo runtii wax weyn qaybta ciyaaraha barnaamij maaragtay ciyaaraha teamiska ciyaaraha ee dhalinyarada garoonkii oo maaragtay howl hor leh aan ka qabanay oo wax weyn imika roogii uu yeelay aan dhawaan kala wareegnay shirkadii maaragtay 2 sano gacanta ku haysay aanan ku rajo weynahay inaanu imika sida ugu dhaqsaha badan leh aanu u dhigno bahda sportska oo maanta aan odhan karo muddo waxa ay joogtaa halkii ugu wanaagsanayd oo aanu jecelahay inay soo noqoto mustawihii ama waxa weeyaan kaalintii ay burca kaga jirtay ciyaaraha gobolka taana wax noo saamaxaysa oo keenaysa haddii maaragtay dhalinyaradii iyo ciyaartooygii maaragtay ay si fiican maaragtay isu habaysan yihiin runtii waxaa ka mid waxyaabaha la qabtay oo hadda on processa waad garan kartaa waxa socda jeelkii weynaa oo lacag aad u fara badan ay ku baxday oo iminka ku dhow gebagabo iyo mashaariic kale oo aan filayno iminka sida ugu dhaqsaha badan leh inay u bilaabanto dhinaca nabadgelyada waxaa jirtay markii aan imi dhalinyaro habeenkii maaragtay aad rabshado oo koox koox isu dilabaa jirtay taana waxa weeyaan waxaanu dhignay zero level baanu dhignay oo iska jiri karaan habeen habeen in la yidhaaho xaafad hiblaayo 2 kooxood baa magaranaysa laakiin waxa weeyaan guud ahaan waxay noqotay inaan dhignay level zero oo waxa weeyaan amniga gobolku oo halkii ugu wanaagsanayd aan marayo horumarka gobolka marka laga hadlayo intii aad adigu xilka haysay inkastay muddo gaaban tahay maxaad bulshada u sheegi kartaa ee horumara ama la dhagax dhigay ama intaad joogtaa xariga jira yacni mashruuci la dhagax dhigay waqtigaasna kumaba dhammaan karo 5 bilood mashaariicba la dhagax dhigay waad ogtay waxaan dhagax dhignay gurigii lagaga dhawaaqay maaragtay Soomaalilanta oo dhismihiisii authorization-kii madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Muuse Biixi Cabdi uu ogolaaday oo release gareey laakiin waxaa timi in qaabkii uu noqon lahaa gurigaasi kuwa shiris la iska weydiiyey
oo dadka qaar ay leeyihiin warma waxaanu ka dhignaa qaabka iminka uu yahay unbaynu isku yara habaynaa oo maadaama guri taariikhii yahay wax kii lagu kordhin kara mooyaane kolestariksaniska iminka ka dhisan sidoodaasaynu u daynaa dadka qaar baa soo jeediyey. Dadka qaar waxay leeyihiin ha laga dhigo maaragtay qaab kale oo nooca ka yara duwan, dadka kale qaab kale ayay u fikirayaan in loo dhigo. Marka runtii waxaan rabnaa fikir annagoo ka duwanay fikradaha kala duwan ee dadka intaan isu keenno dadka maaragtay reer Togdheer iyo dadka kale ee arrimaha u leh maaragtay khibradda in wax maaragtay laysla meel dhigo qaabkii la isla meel dhigo inuu fushay. Laakiin waxaan ku sheegayaa hawshaas in waxa weeyaan uu madaxweynuhuna authorize gareeyey oo ogolaaday in guriga la dhiso sii daayay anaguna aan dhagax dhignay. Waxa keliya ee iminka hawshiisiina barbade la bilaabay. Inta kalena waxa keliya waxa dhibantahay tahay in maaragtay qaabkii maaragtay la isla meel dhigo. Waxaa jira jeelkii oon kuu sheegay oo iminka isagu dhammaystiran oo waxa weeyaan aan odhan karaba dee maanta jeelasha jamhuuriyadda Soomaaliland ugu weyn ayuu ku jiraa. Xagga caafimaadka horumaro badan baa laga sameeyey oo maanta iyo maalinta aan limi waxa weeyaan xaaladda caafimaadka iyo hadday dhakhtarka guud noqoto iyo hadday wasaaradda noqotoba waxa weeyaan wax badan baa iska bedelay. Dhinaca maaragtay biyaha oo kale waa wanaagsan. Dee waxa weeyaan rowdiska meelo gobolka ka mid oo ay rowdisku ka shaqeeyeen oo maintain gareeyeen way jirtaa. Marka runtii dee waxa weeyaan isagoo waqtigu uu iska kooban yahay haddana waxa weeyaan mar walba waxaan heegan u nahay horumarka gobolka in laga shaqeeyo annagoo kaga wakiila xukuumadda maaragtay galmudeenka iyo madaxweyneena qaranka Muuse Biixaad. Xarunta hadda aad ka arimiso Togdheer xilligii madaxweyne Shiilaanyo gobolkana uu bara sabka ka ahaa qabo waxaa la dhagax dhigay dhismo laba dabaq oo ay xaruntaas yeelan doonto. Xaguu ku dambeeyey dhismaha? Wallaahi anigu waxaan jeclahay inaan ka warbixiyo dee gobolka intii aan joogay wixii maaragtay hawla la qabtay maadaama aan anigu imi xarun fiiskii gobolku isagoo CDC ah oo aanan ugu iman wax dhisma ah oo u socda maadaama aanay jirin miisaaniyaddii qaranka waqtiga 2017 miisaaniyadda wax ugu jiray oo aan halkaa ka tixraaco anna miisaaniyadda qaranka 2017 kii xarunta gobolka lacagtaas ugu jirtay maanta aan loo release gareeyo inkastoo maaragtay waxyaabihii maaragtay constructioniska ama dhismayaasha ahaa waqtiga xukuumaddii hore sababaha doorashada awgeed looga saaray maaragtay wixii dhismayaal ahaa aan hadda wax keliya aan ku sheegi kara waxa weyaan inaanu diyaar u nahay inaanu haddii ilaahay ka dhigo miisaaniyadda 2019 insha allahu ilaa November dee waqtigeedu noqonayo in la hagaajiyo inaanu meelahaan rabno inaan ku daro in wax laga qabto oo la dhiso in wax iska wal ka mid yihiin. Intii aan barco ku sugnaa bulshada qaybaheeda kala duwan mararkaan la sheekaysto waxay dadka qaar ka mid a sheegayaan in maamulkaaga Xamse ahaan ay yar saluugsan yihiin. Ma qabtaad ugtaa? Horta deenin hadduu magaalo istaago dhaha ayaa lacag igu lahaa lama waayo qof idhaha maalin baan dee shilin soonigii maalintii shilinka waxaanaynu isaga samaysannahay bulshada ama dee waxa waaqici dhib jira nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillaahi ah dad dhaliilaya baa jira oo wuxuu fidinayay diintii islaamka ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dhiibay ay ahayd dad baa maaragtay dhaliilayay. Marka wax weyaan dhaliishu way iska jirtaa laakiin mujtamaca intiisa badan ama sidaa indhahaga ku aragtay intii aan joognay gobolka waxaa dee wax weyaan in wax badani ay maaragtay ka qabsoomeen ama ay iska bedeleen ayaa runtii dee dadku ay sheegaan. Laakiin lama waayo qof iyo laba sababta uu doonaba hawu dhaliilayo qof baa waxaa laga yaabaa waxaan munaasib ahayn oon suurtagal ahayn oon macquul ahayn intuu kuula yimaado markaad ka diido dee dhaliil kaaga dhigaya. Marka dee waxa weeyaan taasu ma qabo anigu dhaliisha ma qabo. Garoonka Alamsey Stadium ee ciyaaraha pro roogii baad la wareegtay garoonka laftirkiisa goormaa la dhigaya roogana la wareegtay? Sida ugu dhaqsaha badan ayaa garoonka rooga loo dhigayaa loogana shaqaynayaa. Waxaanu noqon doonaa insha allah biidnillaahi baari garoon ka mid a garoomada ugu bilicsan leh jamhuuriyadda Soomaaliland, garoon ay ka soo baxaan cayaartooygii meeqaamka sare ku lahaa cayaaraha kala duwan ee kubadda cagta iyo orodada ee ay barco caan ku ahayd. Waxa weeyaan cayaaryahanadii waaweynaa jaamac karaaciin iyo raggii aad garanaysa ay ka soo baxeen iyo raggii laacibinta kubadda cagta ahaa hanadadii Togdheer iyo loodhan jiray loogu heesiyey oo garoonkan rabno inay ka soo baxaan ay wacdala ka muujiyaan ciyaaraha gobollada Soomaaliland insha allah biidnillaahi baari. Barco waa caasimadda labaad ee Soomaaliland,
حجيبو كسو قرانا قالها المجال دو كرانا رمتي برعو وحاكوتها لسياد ودو اكتهين سيلة دو حانوران كرنا كيسك أفريكا وقوين حولها اللي مكرا يبسدو ايا كوتها لرمتي يدو موسيكي قدن بي عرفالي حولها اللي كرا يبسيني ay maareeyay hoos u dhac uu ku yimi suuqa kale iibsiga xoolaha ay seelada barco sababtuna ay ahayd gobolka Tabeer wuxuu ahaa gobol qani ku ah xoolaha nool ee waxa maareeyay in ragaadisay oo runtii wuxuu dhintay abaartii ina soo martay oo waxa weyn ahayd abaar aad iyo aad u kulul oo dadka 190 xoolahi ay ka baxeen sida daraadeed xoolahi de ka imanayay dadka miyiga ah ee Togdheer maadaama ay abaartii yaraysay een sayladeedi macni waxaan oran karaa sanadkan arfadan arfadii ka wareysay oo kale markaan wareystay een waxa la sheegay wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka kale aan sheegay dawladda hoose in maalintii lagu kaliibsan jiray 45,000 oo neef in lagu kaliibsan jiray maalintii arfadii tan ka horeysay arfadana waxa weeyaan maalintii ugu maaragtay iibka badnayd 6,000 7,000 8,000 baa lagu kaliibsanay iyo wax ku yara dhaw halka waxaad ka dareemi kartaa in abaartii gobolka ka dhacday ay saameen ku yeelatay suuqii sayladii xoolaha dhaqaalihii gobolka lafteedana ay saameyn ay ku yeelanayso laakiin wax weyn koob laf dhabarta dhaqaalaha gobolka Togdheer waxa weyn xoolaha nool sida aad sheegtay laf dhabarta Togdheer waa xoolaha nool sayladda burco inta ugu badan xoolaha lagu dhoofiyo waxa lagu cashuuraa berbere maxaa faa'iido ugu jira Togdheer maadaama berbere lagu cashuuraa runtii gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliland gobol waliba waxbuu qani ku yahay oo waxba dhaqaalihiisu uu ku tiirsan yahay Soomaaliland goboladeedana khayraadka ka soo baxa Soomaaliland dawey wada leedahay gobolba xoolaha qani ku ah gobolba beeraha qani ku ah gobolba serviceka adeega ku ah qani ku ah dhammaantood de wax weyn waa wax khayraadkii warbaade macdanaha iyo maaragtay dhagaxanta wax la mid ah qani ku ah marka wax weyn Togdheer de wax weyn maadaama ay tahay seeladii xoolaha waad garan kartaa kulliiba dhaqaale waa kasoo galaya oo de wax weyn haday tahay cashuur laga qaadayo iyo haday tahay maaragtay ciid manaafacsanaysa dadka reer Togdheer waxa kasoo galay wax haday qaab cashuurad bay soo galaan waxna qaab toos bay dadka laftooda u galaan oo cidii ka shaqeynaysay geerashkii lagu xareynayay gaadhigii qaadayay digadii lagu rogayay intaba xaaladda dad baa leh intaba dakhliga kasoo gelayay macal hayihii dilaalkii waxaasiba waa dadkii reer Burco weeyay runtii wax weyn way soo galaan oo way kasoo galaan reer Burco dakhliga xoolo way kasoo galaan waxa jirta dadka magaalada Burco ku nool waxaan oran karaa 30% baa waxay ku tiirsan yihiin dadka miyiga degan ama 40% xoolaha nool ee haystaan baabi ka masaarif qaataano iskuulada laga bixiyo waxaan xasuustaa waqtigii ay abaaruhu Burco ka soconayeen waligii joogay Gabili oo runtii gobolkaas oo dadka badan 100,000 oo qoys oo kasoo hayaamay abaaruhu ay loogu yimaadeen oo si wanaagsan loogu gurmayo anaad ugu mahadnaqayo dadweynaha ee maaragtay gobolka cagaaran ee Gabili sidii ay dadka reer Togdheer Beriga ay maaragtay u soo dhaweeyeen wax uga qabteen waxaan xasuustaa niman dhalinyaro ah oo dadkii soo raacay oo markii noo warramay yidhiidey waxaanu ka dhigan jiray Burco iskuulada fiiga iskuuladana waxa maaragtay nalagaga bixin jiray xoolaha nool ee reerihii miyiga degani ay noo soo diri jireen dabadna waxaan weynaba yidhaahday maadaama abaara dhaco dadkii xoolihii ka baxeen waxay danta lagu khasabtay inay iskuulkii iska galmaadaan reerihii soo raacna maadaama xooladeena laga bixiyay fiigii aanay jirin marka waxaa jira dad badan oo xoolaha reer miyiga ay dhaqdaan dadka magaalada ay ku tiirsan yihiin qofba si hawo soo gasho maayirka magaalada Burco waxa uu sheegay mashruuca Togdheer ay ka hesho ama magaalada Burco ama dowladaha hoose SDF-ka iyo sidoo kale lacagaha ay helaan gobolada Galbeed inaanay la mid ahayn kuwa Bari gobolada wuxuu ka daray gobolkaada hor u sheegtay oo Gabili uu ka mid tahay adigu maadaama tahay bara saabki gobolka fikir ka mid ku raacsato salaan maayir waxa weyn waxa cashuura ah waxa jira xeer ka midaynta cashuuraha wax la yiraahdo oo waqtigii madaxweyne maxamed xaaji ibraahin ciqaal la sameeyey oo loogu talagalay in cashuuraha hal meel ay ugu qaado maaragtay loogu qaado dowladaha hoose ma aha cashuurta dowladda dhexe ma aha waa cashuurta dowladaha hoose marka waxa weeyaan haddii ay ka timaado dee gobol uu ka cawdo uu ka caban karaa uu odhan karaa dee dakhliga waxaasaa nagaga maqan laakiin waxa loo baahan yahay cid waliba
gobolka ay joogto ya imikaanu bara saabkii de tobler baanay een tobler waxa jooga de bara sanaagna waxa jooga bara saab soolo waxa jooga bara saab saaxil waxa jooga bara saab isaga xukuumadooda ugu wakiila wixii gobolkiisa maaragtay een uu ka cabanayo een inuu maaragtay ka warbixiyo arintu waxay ku wareegsantay rasmi markaan kaaga hadlo xukuumad ahaan wixii gobol ama cabasho gobol ha noqoto ama mid degmo ha noqoto ama inay noqoto de cabshuur cabasho la isu mariyo walaaqihii dowladda processkeedii in la isu mariyo dowladda dhexe maxkumadda sare lacag ka dhaqaalaha ma soo gaarsiisa gobolka Togdheer kabka dowladda hoose hadee la siiyaha dowladda dhexe iyo dowladda hoose anagu waxaanu central government baan nahay dowladdii dhexaanahay waxa weeyaan dee waxaanu ku shaqaynaa waa u dhaqaalaha naga soo gaadhay weeyaan dee dowladda dhexe ayaanu ku shaqaynaa haddaan dowladda dhexe dhaqaalana siinay lamiyaanu shaqayn kari lahayn waan leenahay oo waa inala soo gaarsiiya laakiin arrinta waxaan malaynayaa laga hadlayo maayarka ay ka hadlayaan waxa weeyaan waa arrinta cashuuraha dowladda dowladaha hoose ayuu ka hadlayaa garoonkii diyaaradaha ee magaalada Burco muddo imika sagaal sano meelahaas wuu xiran yahay maxaa hortaagan in garoonkaa la dahfo garoonka horta runta marka laga hadlo ee guddi baa hawshiisa gacanta ku haysay xukuumadduna way la waday xukuumaddii hore ee madaxweyne axmed maxamed maxamuud siiray madaxweynaheeni hore ilaahay khayr badan ha siiyo cimrigana ha u raajiyo waanu ducaynaynaa wax badan baa garoonka laga qabtay xaaladdu garoonka ku sugnaa waqtigii hawshiisa la bilaabay runtii xaaladdu maantii aad bay u kala duwan yihiin wixii ka dhimana dee waxa weeyaan maadaama xukuumaddii hore halka ay soo gaarsiisay uu maanta joogo wixii ka dhimana xukuumaddan iminka uu garwadeen ka yahay madaxweyneheena muuse biixi cabdi waxay diyaar u tahay inay iyaduna halkaa ka sii qaado oo ka sii ambaqaado wixii laga qabanayay waxaanay ka mid tahay meelaha gobolka Togdheer ee xukuumadda ay diiraddu u saaran tahay inay si dhaqsaa kuga qabato hadii ilaahay ka dhigo guddida ka mas-uulka garoonka ee gacanta ku haysa laftirkooda la dhaliiliyay adigu maadaama ta bara saabkii gobolka ugu sareeya weli qorshayaal ma ka yeelatay garoonkan oo xukuumadda madaxweyne biixi ma kala hadlo wallahi niyow horta dhaliishu waxa salaad walba waqtigeeda ayaa la tukadaa maanta garoonka guddidu waxay ku soo hayeen waa sida la sheegay lix sannadood iyo in ka badan bay gacanta ku soo hayeen xukuumadda iyo wasaaradda civil aviationka ayay hawsha ka wada shaqeynayeen oo la waday runtii waxa weeyaan maanta xukuumaddii cusbeed oo lix bilood maaragtay sagaal bilood aan maaragtay jirin dee dadka ka tirsan civil aviationka ka tirsan ee lixdaas sano ama toddobadaas sano guddida wax ka sheegi waayey hay-adda maanta oo waxa weeyaan wax hawloo ka socota madaarkii aanay jirin ya oo wax shaqo madaarkii ka socota aanay jirin toddoba sannadood kadib ee dhaliisha dadka dhaliilaya guddida dhaliilaya civil aviationka madaxdeeda ka tirsan waxay ahayd intii hore guddidu wasa markaan anugu iswareysanay guddida waxay ii sheegeen maalmihii aan imigo kulan baanu samaynay garoonka waan tagnay waxqabadkiisa warbixin baanu ka dhagaystay waxay ii soo gudbiyeen qoraallo halka hawsha madaarku ay marayso waxaasoo dhan bay maaragtay ii keeneen cidda dee dhaliilaysa waxayd markay lacagta gacanta ku hayeen markay shaqadu socotay markii wax waliba ay maaragtay soconayeen markii xukuumaddii guddidan ansixisay waxaa ka mid ah ragga ku jiray guddida dee barasaabku xigeenkii gobolka ayaa ku jiray barasaabku wuxuu ka ahaa wuxuu ka ahaa xubin buu ka ahaa cidda iminka wax sheegaysa markaasay ahayd inay ka hadasho oo sheegto oo farta ku fiiqto dee wixii maaragtay la gacan bidixiyey dee waxa weeyaan waxaa iminka la sheegayna dee kulli caddaynteedii waa la rabaa guddidanta waa loo yeedhi doonaa ciddii waxaan eedayntan keentayn oo eedayntan iyada u ibo bixin doonta haddii ilaahay ka dhigo sanadkan 2018 maxaa dhaqaale miisaaniyadda ugu jira Togdheer adigu barasabaan weli miisaaniyadda qaab baa loo sameeyaa wasaarad waliba iyadoo laga soo bilaabayo heer gobol ilaa heer degmo laga soo bilaabayo wasaarad waliba waxay maaragtay ay sanadka dee ay u baahan tahay baahideeda ayay weliba waxyaabaha ugu muhiimsantay soo waxaysataa kulli wasaarad weliba hadda waxa ay ku mashquulsan tahay inay soo gudbiso baahideeda markaasaa si guud gobolka Togdheer wixii miisaaniyadda ugu jira loo ogaan doono haddii ilaahay ka dhigo safar baad ku soo martay deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer maxaa kaaga baxay safarka intaad ku guda jirtay safarkaas wuxuu ahaa safar aad iyo aad u muhiima
مادام او ان aanu ku cusbayn oo aanu nimi maaragtay maamulka gobolka waxa muhiim ah inaan horta indhahayaga ku soo aragno dadka gobolka Togdheer tuulo kasta iyo degmad kasta xaaladda nololeed ee ay ku nool yihiin runtii waxa jira degmo kasta oo aan qiraya degmo kasta oo gobolka ka mid ah inay joogaan dad barakacayaal oo abaarihii maaragtay ka soo barakeeyay dhulkoodii oo kii degmada maaragtay tuulada soo gaaray degmada gaari kari waa inuu tuuladii degan yahay kii degmada soo gaaray inuu degmadii maaragtay degan yahay kii gobolka soo gaari karay inuu gobolkiiba yimaadeen sida IDB-da imi ka cusub IDB-ga madaarka kale kan jaamacad oo kale dad kale oo fara badan oo iyagu aan qaab IDB u deganayn laakiin iskaga tiirsan dadkii maaragtay families-koodii ku tiirsan oo dulsaar ku ahayna ay jiraan marka waxa weeye dadka kulliyada waxa ka muuqatay diiftii abaartii ka dhacday maaragtay gobolka ka dhacday ayaa runtii guud ahaan degmooyinka aan soo maray ka muuqatay iyada oo runtii ay jiraan dee hay-ado iyo maaragtay xukuumadda lafteeda iyo oo gurmad weyn dee dadka loo galay abaartii maaragtay sidii loogala tacaali lahaa haddana diifteedii way ka muuqataa marka waxa weeyaan degmo weliba waxaa la yidhaahdaa dee waayaheeda ayay lahayd degmo biyaha ku wanaagsan oo caafimaadka ku wanaagsan oo xaggii waxbarashada ka liidata degmo waxbarashadii iyo caafimaadkii ku wanaagsan oo xaggii biyaha ka liidata dee waxa weeyaan yacni degmo wixeedu boqolkiiba boqol ay okay yihiin ma jirto degmo walba waxna way ku wanaagsanayd oo way ku wanaagsanayd oo way haysteen oo iskuulladii baa qaar haysteen biyihii baa qaar haysteen oo yacni waxa weeyaan si wanaagsan oo available loo helayay qaar baa biyuhu marka waxa weeyaan dee qolo walba baahideedii indhahaygan ku soo aragnay ma jirtaa xilliyo adigu marka laga tago shaqooyinka marka xilliyada aad u shaqaynayso bulshada gobolka Togdheer xilliyo firaaqo aad adigu iska leedahantaa shaqadan xukuumadda noocani waxaa laga yaabaa inaanay firaaqaba lahayn adoo kuba talagalay waqti firaaqa inaad samaysto ayay hawl nabadgelya iman karta hawl kale oo waxa weeyaan dee gobolka unbaa iman karta marka runtii waxaan odhan karaa shaqada dowladdu waagii dee ganacsiga lahaa intaad wakti gelinka hore iska shaqaysaa gelinka dambiyi habeenka oo dhan haddaad doonto firaaqa iska qaadanaysa laakiin shaqada maaragtay maamulku firaaqaba ma leh had iyo habeen waad u taagantay intay igu maqaalaa waxaa tahay ganacsada maxaad ku door biday inaad xilkan iyo mas-uuliyadda qaadato dee marka qofku wuu istuhmi karaa oo dee waaba khayriba weyaan haddaad istiraahdo waqtigaaga iyo aqoontaada iyo khibradda mujtamaca aad ku dhex nooshay aad ka heshay uga faa'iiday maaragtay waad is odhan kartaa dee waxa weeyaan damacna uu jiraa ninku inuu dee maaragtay siyaasi noqdo oo hogaamiye noqdo oo dadkiisa maaragtay uu dee wax u hilaadin karo iyana way keeni kartaa marka runtii waxa weeyaan dee wuxuun baan ku doorbiday bal inaan maaragtay dee intaan dhex joogay ilaa waayo ilaa waqtigii 1919kii dee lagu soo noqday waddanka dadkayga waan dhex joogay qaadhaan iyo quuqubo waan la lahaa shirarkii nabadgelyadaan usoo joogay dhibaatooyinkii iyo dagaaladii sokeeyaan usoo jeegay sidii loo xalilay baan maaragtay usoo joogay waxaana haddii jeer dadka darafa dowla ah ee ku dhowdhow dad xukuumadaha iyo maaragtay iyo dee la shaqeeya marka khibraddii aan ka maaragtay dheehday ayaan ugu talagalay inaan uga faa'iidayo maxaa kuu qorshaysan muddada aad xilka gobolka Togdheer hayso inaad ku soo kordhiso waxa ay qorshaysan marka hore ee koowaad in aanay nabadgelyada gobolku halkaa maanta ay joogto inay kor uga sii kacdo mooyaane intaan joogo inaanay hoos u dhac kuima waa qorshahay kooda insha allah biidnillaahi baari waayo wax kasta nolosha wax aasaas u ah nabadgelyada secondly waxaa ii qorshaysan intaan gobolkaa joogo saan horeba u sheegay dadka reer Togdheer inaan cadaalad iyo sinaan aan ugu shaqeeyo marka saddexaad in horumarka aan dhiirigeliyo horumarku wuxuu noqon karaa mid dadka shacabka waxa wanaagsanay keenaan waa horumar iyo mid xukuumaddu ay maaragtay iyadu keento labadaba inaan maaragtay ka shaqeeyo oo aweyan horumarka gobolka halkaa uu joogo inuu kor uga sii kaco ayaan maaragtay ka shaqeyn doonaa haddii ilaahay ka dhigo oo wixii uu xaq u leeyahay aan u doonno oo ugu doodno oo u keenno ayaan maaragtay insha allah biidnillaahi baari noo qorshaa qodobada aad taxday bulshada gobolka Togdheer aad u sheegtay haddii lagaa waayo ma ay fuli waayaan maxaad u ballan qaadaybahay aragti qofka inuu fishan yeesho oo uu aragti yeesho waa muhiim qadarro uu jiraa
قدرنا وترى سك صباح وده لكن وحلو به هي قفك في شيء كيس إنه وهاي إنه هلك وتشوف وحاء يوحاء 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 وحك قبو وحلو وحير وقرب بس أقبله ويهم هذا مركب حوي عند إلهي وحكرتشيني إن أنا بينو بيبه أي الله كرتشيني طبعا نقول بقولي كشيء حمسة هان ما أنت برصها هنكا وجوش الرئية الكيا السلبي سياسة في كذا. ده هنكا وحوين إلا يكرس جوجس الرئية تنقاليه فهذا و هنكا يا دي راي كذا أيو ماركت كويجيه. وكم أحسنتي هندا وضي الله سبحانه ورئيس جن أملي يلين إني برس هابو كبر كتشوبين. إن تاسيا يا نكوش وكبكبين إن ورئيس جاسي. ورئيسك واحد لا سعودي أنا هو محمد فرح بله لك كمرضى رمضان عبدوبي صاحب ضي حفيز كتوبير ميديا سنتر إنتين ورئيسك ورئيس لما دا كوكون مدونا هدي الله هو دلار عليك النقض وحن نكريتك إن سدايو أمان الله